أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصوب تاي مع السنين كسر دوادا ورقة دورنمي أعلن سيدي ميديا فضلاً هدانوغو عصوب تاي سبسكرايب سار قبيل كفرو داور كي قدن بي يواد دورنمو اسنين أهقو دبا حساسي أي نوصو سعودو فضلاً نلاتشوك حق حساسي مدحوين فرماجي فهد ياسين أو دجي قرشدن يا أحمد مدوب اللي يساق خوركينا يو بلوين تهوية أم سياسيين تهوية إسلام مركاسنا وحيدون يان إني إسكو ديلان أي كالبودان dowladda federaalka Soomaaliya oo gaami madaxweyne Farmaajo ayaa dejisay qorshe ay isaga horkeeyayso beelaha hawiye iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland si ay u kala dhantaasho awoodda mideysan ee ay isku hayaan doorashada calansida media ayaa sidaas ogaatay isla markaana qorshaha ay damacsan yihiin filo Soomaaliya ayaa halis ku ah dalka qorshahan oo loo soo dhiibay madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle Ahmed Qorqor iyo Cali Gudlaabe ayaa waxaa loo marayaa dood raadinta maqaamka Muqdisho waxaana looga hadlay kulan ay habeen hore labada madaxweyne la yeesheen wasiirada hawiye ee ku jira dawladda sidaan xogta ku helnay waxa maalmaha soo socda bilaaban doona qorshe ay gadaal ka riixayso madaxtooyada filo Soomaaliya oo lagu abaabulayo beelaha hawiye si mar kale loo dalbado in gobolka Banaadir uu yeesho xuquuq matalaad taasi oo madaxtooyada ay taageerayso ama ay gadaal ka riixayso maadaama Ahmed Madobe iyo Saciid Dani ay horay uga hor yimaadeen arinta maqaamka Muqdisho madaxtooyada ayaa rumaysan in mar kale sidaasi sameyn doonaan taas oo kadib naceeb ka dhex abuuri doonto labada madaxweyne iyo beelweynta hawiye sida qorshuhu uu yahay isla markaana ay doonayaan inay filo Soomaaliya kala dhantaasho labadaasi madaxweyne iyo siyaasiinta beelweynta hawiye waxa markaasi kadib sida qorshuhu uu yahay kala dhantaalmi doona musharaxiinta mucaaradka ee hawiyaha u badan iyo Ahmed Madobe sidoo kale Dani kuwaas oo hadda ka soo jeedo qorshaha doorashooyinka ee filo Soomaaliya madaxtooyada filo Soomaaliya ayaa rumaysan in kadib labadan madaxweyne ay ku calaamadeyn karto kuwa wax kasta diidan oo Soomaaliya ay ka dhaqaaqi la'dahay si kastaba musharaxiinta mucaaradka ayaa arintan ka warhaya haddana madaxtooyada ayaa og inaysan ku dhiiran karin inay arintan maqaamka doodka keenaan ayna ku qasban yihiin inay ka aamusaan baarlamaanka Soomaaliya ayaa horay u meelmariyay in gobolka Banaadir uu 13 kursi ku yeesho aqalka sare hase yeeshee waxa sharcigaasi saxiixay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxtooyada filo Soomaaliya ayaa marnaba si dhab ah u doonayeen in arintani maqaamka Muqdisho ay meel marto hase yeeshee waxay ogtahay inay tahay mid beelaha hawiye ay aad ugu dhintaan in cid kasta oo ka hortimaadana ay kala furan doonaan isla markaasina meeshaas ayay jaan iska raadinayaan madaxweyne Farmaajo filo Soomaaliya su'aasha ayaa ah odayaasha hawiye ma fahmi doonaan cayaarta cusub mise waxay u jihaysan doonaan dagaal ay la galaan Ahmed Madobe iyo Saciid Dani hase ahaatee musharaxiinta mucaaradka waa ay la socdaa waana og yihiin dhinaca kale shir looga hadlayo furitaanka wadooyinka Al-Shabaab ay go'doomisay ee gobolka Bakool madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa kulan looga hadlayo dardargelinta xaqiijinta amniga la qaatay saraakiisha ciidamada xoogay halkaas ku sugan kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay dib u furidda wadooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab iyo gobolka Banaadir kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay dib u furinta wadooyinka ay go'doomiyeen ururka Al-Shabaab ee gobolka Bakool kulanka waxaa sidoo kale ka soo qayb galay wasiirka dawladda arrimaha gudaha dawladda federaalka mudane Aadan Cabdi Naasir Maxamed wasiir ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la taliyaha madaxweynaha arrimaha siyaasadda mudane Aadan Maxamed Nuur iyo taliyaha qaybta lixdanaad General Maxamed Sheikh Cusmaan Ciirow madaxweyne Lafta Gareen ayaa ka dalbaday saraakiisha ciidanka in ay la yimaadaan qorshe wax loogu qabanayo go'doominta gobolka Bakool dhinaca kale ra'iisul wasaare Roble oo ballanqaad u sameeyay madaxda bangiyada ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan gaar ah la qaatay madaxda bangiyada dalka kadib markii uu kormeer ku tagay xarumaha bangiyada qaarkood ra'iisul wasaare Roble ayaa madaxda kala hadlay horumarinta dhaqaalaha dalka isagoo ku dhiirageliyay kaalinta wanaagsan ee ay kaga jiraan horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa madaxda bangiyada dalka ee uu la kulmay u ballan qaaday in xukuumadda uu fududeyn doono howlahooda si dhaqaalaha dalku u hormaro waxaan ballan qaadayaa in xukuumadda Soomaaliya u fududeyn doonto howlihiina si dhaqaalaha dalka uu hormaro waxaan idinku bogaadinayaa kaalinta wanaagsan ee ay kaga jiraan horumarinta dhaqaalaha ayuu yiri ra'iisul wasaare Roble ayaa kormeeray wasaaradaha caafimaadka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska haweenka iyo xuquuqul insaanka biyaha iyo tamarta kaalmaysiga iyo khayraadka badda fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
حق حساسية مدحوين فرماجو أو مينوين بدن ككنسد دلقا سيلتريا إسلامار كاسين وحاو دونيا إنو قرش حاليسا ودقا معارض كامقوف كستوكا أكتدوان إسلامار كاسين ودوين كلو قليو مينوين كإسلامار كاسين أي لقر حاناسا آتيح اللي بان عان أي أوكا شفاي وحمال ميه اللا صور دافي مغالد مقدشة كسو بدن أي قرحية دا مينوين كسو بودة دا أهي إلا ديغو حريرها ودوين كوحانا مينوين كاسي سيابا كلد دوان لوغو بيكس دي مسولين إيرستراكيل كترسن دولة دا فدرال كسوماليا يسيدو كلا معارض أدوحوغن حليمان مهد محمد سلادو كمدا سياسيين تا معارض كا ايا شيغي ان دوان قرون كا ديارة دا هادن عدا قيب تا افيسيونا لغا سو دجيي مينوينك بدن او لغا كين الدلكاسي الاتري يسلا مركاسي نمدحوين فرماجو اوكو ايديي وحاو شيغي حليمان كا ان مينوينكا نو اهنو عقاديد كا كسو بودا لوغو تلق غلاي سيدا او تلمامي ان لغو بيك سادو سياسيين تا ايو سراكيشا كا اركت دوان مدحوين فرماجو saraakiil ku sugan garoonka diyaaradaha waxay sheegeen maalmo ka hor in garoonka diyaaradaha aadan cad qaybta afisiyona laga soo dejiyay kartoomo ay ku jiraan miinooyinka soo booda oo laga keenay dalkaasi Eritrea ayna suuragal tahay in loo adeegsado shirqoola ka dhan ah siyaasiyiinta iyo saraakiisha ka aragtida duwan madaxweyne farmaajo waxaan ku talinayaa in la isjiro foojignaan dheeri ahna la muujiyo si hambada hartay looga badbaadiyo halaaga madaxweyne farmaajo uu la maagan yahay ayuu yiri mahad salaad oo uu la jeedo qof kasta oo mucaarad ku ah madaxweyne farmaajo halaag culus ayuu la damacsan yahay ee waxa uu yiri foojignaan dheeri ahay hala galo dowladda soomaaliya ayaana wax jawaab ahay ka bixin hadalka ka soo yeeray xildhibaan mahad salaad oo ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka mana jiro cid kale oo xaqiijin karta jiritaanka warkaani ku aadan in miinooyin laga keenay Eritrea Muqdisho laga soo daadiyay si kastaba ha ahaatee Dorad Makhribi ayaa ahayd markii wasiir uu ka badbaaday qarax halkaasii la dhigay isla markaasina wadada kaliya oo madaxweyne farmaajo uu ka safro ayaa miina halkaasii la dhigay isla markaasina gaariga wasiirka ayaa afka hore ka haleeshay si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa waqtigiisa gabagabaha isla markaasina waxa uu doonayaa qof kasta oo ka aragti duwan in shirqool halis ah loo dhigo Allaha ka badbaadi ayaa leenahay siyaasiinta Soomaaliyeed ee xaldoonka u ah dalka Soomaaliya dhinaca kale xuk xasaasiya madaxweynaha Oromiya iyo taliyaha ciidanka Itoobiya oo si qarsoodi ah ay ku yimid magaalada Muqdisho isla markaasina la kulmay madaxweyne farmaajo madaxweynaha kilinka Oromo iyo taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya ayaa la sheegaya in ay booqasho qarsoodi ah ku yimaadeen caasimadda Soomaaliya Muqdisho Mr. Shimelis iyo General Major ayaa safar aan la shaacin oo qarsoodi ah ku yimid Muqdisho 15kii bishan iyaga oo lagu waramayo inay kulan la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo saraakiil kale oo ka tirsan maamulkiisa wafdigaani ayaa madaxweyne Farmaajo kala hadlay xaaladda dalka doorashooyinka ciidamada Itoobiya ka jooga Soomaaliya arrimo kale xasaasi ah wali safarkani qarsoodiga ahi kama aysan hadlin fila Soomaaliya lamana yaqaano sababta keentay in la qariyo kulanka dhexmaray madaxda dalka iyo wafdiga ka yimid dalkaasi Itoobiya madaxweyne Farmaajo ayaa xiriir waji wanaagsan ahay la sameeyay dowladda Itoobiya iyadoo la xasuusto in ololihiisa madaxtinimada dalka ee dhammaadkii 2016kii iyo bilowgii 2017kii uu ku qotomay nacaybka dowladda Itoobiya isla markaasina Kenya oo si weyn u jeclaa hase ahaatee Kenya ayuu iminka nacay isla markaasina Itoobiya ayuu saaxiib dhow ka dhigtay Soomaaliya hadda waxaa lagu tilmaamaa dowladda ugu dhow ee Itoobiya iyadoo Abiy Ahmed uu saaxiib ka dhigtay madaxweynaha waqtigiisa sii dhamaanaya ee madaxweyne Farmaajo kaas oo muddo xileedkiisi uu ku harsan yahay wax ka yar 25 cisho si kastaba ha ahaatee arrintani ayaan la ogeyn qorshaha ay u qarisay fila Soomaaliya dhinaca kale ra'iisul wasaare Roble iyo Cali Guudlaawe oo kulan ku dhexmaray magaalada Muqdisho Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Guudlaawe ayaa kulan xasaasi ku yeeshay magaalada Muqdisho madaxweynaha oo maalmahan ku sugnay magaalada Muqdisho ayaa ah madaxweynihii ugu dambeeyay ee fila Soomaaliya xuk ku saartay magaalada Jowhar kulankan oo ahaa mid gaar ah ayaa looga hadlayay dardargelinta hannaanka doorashooyinka sugidda amniga iyo horumarinta deegaanada Hirshabeelle madaxweynaha ayaa ka dalbaday ra'iisul wasaaraha inuu taageero u fidiyo maamulka Hirshabeelle si loo xaliyo tabashooyinka ka taagan gaar ahaan arrimaha hiiraan ra'iisul wasaare Roble ayaa sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle ka dalbaday inuu sameeyo dib u heshiisiin ballaaran oo lagu qancinayo shacabka ku nool hiiraan oo maamulkiisa ka soo horjeedo isla markaasina ilaa iminka uu tegi la'yahay madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaare Roble iyo fila Soomaaliya ayaa waxa uu ka dalbaday in qasab lagu geeyo hiiraan isla markaasina halkaas uu isku soo caleemo saaro hase ahaatee reer hiiraan oo jabhad samaystay isla markaasina shacabkii oo midaysan ayaa waxay yiraahdeen haddii uu yimaado Cali Guudlaawe waxaa hubaal ah inaad dhagax ku ciyaarto
xeerino ama dhagaxaan kula dagaalano si kastaba ha ahaatee rais wasaare Roble ayaa kula taliyay inuu dib u heshiisiin xoogan oo ka sameeyo gobolkaasi Hiiraan maadaama laga diidan yahay Cali Guudlaabe ayaa si qasab oo degdeg ah lagu saaray ama looga dhigay madaxtinimada isla markaasina liiska xildhibaanada filla Soomaali ay soo qortay asigana hore loola heshiiyay Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad magu cusub tahay maasanid